sharciga hor joogsanayahay ma jiro, tallaabo kale ma qaadayo inaan laakiin dadka golaha ka soo xaadiray aan sheego sharciga diidayahay ma jiro, oo odhanaya qari sharcigu odhanaya golaha firmi waaye qari oo igu qasbayahay ma jiro, jas tallaabo kale ma qaadayo inaan ragga shaqada qaranka u soo xaadiray aan sheego, waa waajibi saaran. Inta saaka golaha ka maqan ee bilaa fasaxa ah waa 20 xildhibaan weeye. Waxaa ugu horeeya Axmed Jaamac Saalax Maxamed, lambar 2 Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, Axmed Muuse Jaamac Diiriye, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, Bilaa Cabdi Ducaale Samater, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Bareeda, Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, Jamaal Cali Aadan Jaah, Jimcaale Axmed Ciise Cilmi Yoolis, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Cusmaan Maxamed Samater Guray, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, Xirsi Cabdillaah Xirsi Odowaa, Xasan Cumar Xasan Rooble. Goluhu waa baafinaya xildhibaanadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay toban xildhibaan waxay ku maqan yihiin, waa maantun bay fasax yihiin, toban ka mid ah maantun bay fasax yihiin oo soo sheegeen inay fasax maanta doonayaan, laakiin 15 kale oo 15 xeerasoodku noo sheegay iyo xeer iyo ashxiyani xeer hoosaadka aynu ku daraynay labaduba saaka waxay u fuli waayeen kooramkaasi inoo biixisabi waayey 7-8 xildhibaan la waan ku joognaa 15 xeer hoosaadka noo fasaxay, fasax bay ku maqan yihiin 10 saa uu idiin sheegay xogayaha guud saaka ayay fasax qaateen, 20 xildhibaan ee la yeedhiyey ee xogayaha guud yeedhiyey ayaa idan la'aan ama fasax la'aan u maqnaaday saaka. Sidaa daraaddeed koorumkii aynu 7-8 baynu nahay, 5 xildhibaan baa ka dhiman si aanu shaqadeenu u gudanno. Sidaa daraaddeed koorumku noo furmi waayey 20 xildhibaan ee maqnaadeena bilaa cudurdaarna xogayaha guud waa yeedhiyey. Sidaa daraaddeed saaka koorumkii nooma furmayo, sidaasuna golu fasax ku yahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.